الله وبركاته سوى نبا صاحب يا المال بودري دافيت كو جوكتان واني قولا شوي نمرو هانيه دمانتي روح هذا كده البنا وموقعك إنا لايك سارتان سيف فيديو كصاحب بنا كسان وقارو سبورتس كجعب سادي وكلا صاحب هذا كله نقول سوبر سبسكرايب كي نقول يرقلي هذا وما سنتين وحارو هل كان إنا أقول ما أدعيليو صاحب هذا تيك تاك أما فيسبوك يقصر راعي يقصر سبسكرايب غري هذا وما سنتين صاحب يا المال بو أجوكتين وحا إن الله يهي جرؤ وجوغ kulmada haddana soo dhamaaday horyaalka premier league aan dul istaagi doonaa kooxda kubada cagta chelsea ee manchester city oo la wareegtay hoggaanka horyaalka premier league haddii ilaahay na gaarsiiyo barse sunday arsenal haddii ay dib ula soo wareegtana waa arki doonaa intaas aan falanqeynaynaa muuqaalkan like iska saar saaxiibyal comment quruux badan sida adigoo kale oo dhiirigelinna qaybta kabatiga waa inoogu reebi kartaa waxaanu ku hormarinaa ciyaarta ka dhacday Etihad Stadium Southampton ayaa wixii kusoo dhaweysay Etihad Stadium kooxda kubadda cagta Manchester City gool aysan ku dhawaatoon ayay ka gaartay Etihad Stadium Manchester City 4 gool iyo eber ayay ciyaarta ku dhamaatay ciyaarta halftime ka horeeyta 20 daqiiqo ugu horeysay waxaa gool soo gaaray Joao Cancelo ninkaas dabcan ani ahaan duwaha waa lagula qaldamaa isla ninkaas taa laga rabay Joao Cancelo ayaa shabaqada gaaray ciyaarta way sii socotay Manchester City waxay ku kaliftay Southampton in ay xitaa halftime ka horeeyta ciyaarta in aysan waxba ay micnaha aysan micnaha shoot on target iyo off target midna inaysan sameyno ay ka tiinadeyso Southampton ayay ku kaliftay Manchester City alcamuun wax laga qabo karo ma laha ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Haaland asagana dhibaato kale ayuu ku noqday kooxda kubadda cagta Southampton derbigii ay dhisteen Southampton waa u jabiyey kar malahan ayaa leeyahay ninka Erling Haaland da saaxiibyal xidigii labaad ee kooxda kubadda cagta Manchester City ee wuxuu noqday 10 kulan oo xiriir ah tartamada oo dhan gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester City xidigii kaga horeeyay wuxuu ahaa xidig 1900 izing aadi ahayd 10 kulan oo xiriir ayuu gool u dhaliyay Manchester City wuxuu noqon markaa Erling Haaland xidigii labaad ee kooxda kubadda cagta Manchester City 10 kulan in uu shabaqa soo taabto oo la celin waayo Haaland Southampton weelata caalin karaan al-ultimate derby uu soo jabiyay ninkii ahaa Erling Haaland marka waxa lagu leeyahay 15 gool ee horyaalka Premier League ayuu leeyahay 12 kulan oo dheelay iyo 5 gool oo UEFA Champions League ah anta table waxa waaye hogamiyaha horyaalka ee kan Champions League ba absolutely fantastic ayaa leeyahay waxa record ka dhigay xilli ciyaareedka Manchester City oo haddana la yaabay waxa tahay Philip Foden 7 gool ayuu dhaliyay 3 goolna waa u caawiyay waxa leeyahay marka Manchester City xilli ciyaareedkan way iskugu toosan tahay oo lagamaba shakin karaba Kevin De Bruyne wuxuu noqday xidigii ugu assistiga badan kooxda kubadda cagta Manchester City 9 gool ayuu caawin ayuu sameeyay kaliya wuxuu ku soo biiray kooxdan 2016 horyaalka Premier League xidigii shanaad ayuu noqday oo ugu assistiga badan Kevin De Bruyne Frank Lampard tii ninkii ahaa Wayne Ryan Giggs iyo waxaan ku iri xidigii shanaad oo wuxuu noqday ugu caawinta badan horyaalka Premier League wax laga qabo karo ma lahan 9 gool taariikhda horyaalka Premier League geeska galaan leeyahay ninkii ahaa Kevin De Bruyne wax laga qabo karo ma lahan asagana marka Manchester City xilli ciyaareedkan waxa la leeyahay saxaafadda Ingiriiska waxa leedahay ameeba unbeaten ku qaadan horyaalkan marka wax unbeaten dhaha ma jiree guulaheena iska sii wadanayaan leenahay taageerayaasha Citizen Camero ba joogtiin hambal iyo aan leeyahay wax laga qabo karo ma lahan xilli ciyaareedkan halkaas ay ugu gudbaan Manchester City aniga ku sii dheeraaneynin waa arki doonaa Brisbane Sunday hadii Arsenal ay soo ceshato hogaanka horyaalkiisa ee dhahda wala kan waa keegii lagama qaado waa arki doonaa saaxiibya halkaas iyo waxaan geysaan London Istanbul Fridge na geeyaa minudu istaajiye Chelsea waa ogtiin kooxda kubadda cagta Chelsea isbeddel ayaa sameysay macalin cusub ayay macnaha keensatay gool ay guusheedii 3 xariir ayay gaartay waxaan ku iri 3 gool iyo Ever Southampton dhibaatada u kordhisay Chelsea ayadana Kayo Havertz ciyaarta halftime-kii dambe shabaqa soo gaaray beddelkiina Pulisic ayaa macnaha shabaqada gaaray Diego Costa si fiican u soo dhaweeyeen taageerayaasha Chelsea way ixtiraameen maadaama xidigoodii hore uu ahaan jiray taageerayaasha Chelsea waxa lagu leeyahay top 4 ayay waxay ku hayaan diirada oo hadda dib u soo kabasho ayay sameeyeen
xidigii Ryan Bellingham lahay in badan kaga maqnaan jiray amaahdana goolkii saddexaad markuu u dhaliyay aad iyo aad ugu farxay macnaa oo aad ugu qanacsanaa goolkaas xidigaas uu in badanaa sugayaysa ila taa inuu Chelsea gool u dhaliyo marka Chelsea saaxiibyaal dib u kabashay sameeyay macalinka waa macalin isku xirkiisa iyo wixiis ee fiican yihiin Chelsea saaso eeta waxa ka dhaawacmay difaacooda ama difaaca ugu aqliga badan oo Realka Premier League Thiago Silva no problem Chelsea difaac ma loo sheegay ogtiin waxa difaac u jooga marka Chelsea guushi labaad ee horyaalka gaartay macalinkan 4 kulan uu gaamiyay Chelsea hal kulan oo barbar galay 3 kulan waa uu guuleystay hanbali aan la yiraahdo Chelsea hadda ay maqashii muuqaalkan like saara reer Manchester City waxa la leeyahay horyaalka looga baqay inay unbeaten ku qaadaan Arsenal waxay taagan tahay wax unbeaten la dhaw ma jiro xoog weynta London Arsenal Gunners ameesha joogtay dhahan waa arki doonaa in kulamadii maanta dhacsaasi ahaayeen Manchester City wallahi billahi banoonigeeda guusheeda waxeeda isku xirkeeda waa la cajabaysaa Southampton half time kina shoot and target of target minna ma sameeyeen waxaan leeyahay marka wax laga qabo kar ma lahan Joe Cancelo asoo dhinaca qoraxda saaran oo wali dhinka qoraxda saaran oo sas u dheelay wax laga qabo kar ma asagana aad u fiicnaay Cancelo galabta dhamaan ciyaartooda Man City aad u fiicnaayeen dhamaan kuwa Chelsea aad u fiicnaayeen waxaan sugnaa Manchester United Super Sunday lacaga saara kulanka saaxiibyaal ila socda beriya nimaki aha en jals nimaki aha liverpool nimaki aha en arsenal waa arki doonaa iyagana arsenal waxay ka sareysaa jals 12 dhibcood liverpool marka hadii arsenal ay kasoo tilaabsan wayso meel u socdaan ma leh arsenal idinkana man city idin daba ordayso waa in aad dhig isgirisaan shaaka baartay waxaan ku dhaa dagaalantaan aad idinkana waa idinkana aad u maasatii saaxiibyaal ee muuqaalkan intaan idinka ku soo akeeyay maadaam ciyaaro badan caawa ay jiraan hadhow barse iyo kubi kale oo dhaco waa soo eegi doonaa xitaa waxaa jira nimankii ahaa weeyeenad Bournemouth iyo waxaa dheelay Bayern xitaa way socotaa ciyaartooda aad u maasantii reer Manchester City iyo Chelsea dhuuxa waa in wataa in la saaxiibada kala TikTok iga soo raacane aad u maasantii na saxaabay fiidiyowga adiga dhan like ii saara iina share garee dhiirigelin intaas ii noqonay channel kana subscribe dhaha inshaalla dibo ya bye bye.